السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقة وفتي السودويتي يا دو أصلي يا مانتن نقصود ويسيل مال والبول نقصود ويي لكن تي مانتو واحد درج عجائب فربنا أود مجاردن أو صباح لي أود لقاعد ويدي أو أضياب أو أدرك عارم أد يا أد بقول ما هستيه وحسي قارا وسي ما هذا قيادة لي هذا حالي يلو مراشل يتهم مريسان تبرجركو بناك سحري كان ترول كاير مدير وقوه الرجال وقتك غابرنا أد يا أد بقول ما هذا قيادة تاريخ خوران أي عرقاب ولا هذا ما هذا قاعد كذب بقول عرقاب ما تقول كسناك ولا قام يبقى بشان يا نبدا أقوم بكفر على التين عرقابو يسود وين تاوين آد يا آد بانو الشعب يا مرحبا لكم هذا غينا دل أما قبل أما مرتي مجتمع بلد قري وحقوك الحروم مرا عافبات كهلا نبض كهلا تعليم كهلا وترى الداء ذات شوكتا وضياشي سإنت ترى هايسا أما أقويها كإلهي وقتها كبيرا أيا دوتك كسارة لباتويكا وأهر سيدا نولول ونكسن dadka reer ceergaaba waxay nasiib u heleen inay helaan odayaal iyo madax madax dhaqameed siyaasadeed ganacsato ilaahay waafajiyay inay nabad ku wada noolaadaan dadkooda dhibaatooyinka wadamo kaga saaraan kadibna barwaaqada ilaahay siiyay si aan shisheeye uga qasin nabadooda kufra adeegay gaar ahaan madax dhaqameedka ceergaaba aad iyo aad aan ugu mahadnaqayna Soomaali meel joogta oo colaad u ba ka socda meel ay Soomaali diganta hoodan cid walba magacow nabada iyo awooda aad ku qabaamusheen u gudbiya dadka oo dhan oo Ruushiya loo dhahay odayaasha maamulka ilaaciyada ugu horeeya marka aqoonyaha kala dhaafo madax dhaqameedka aan ka xusayo ee nabada ku fara adeegay intii ay Soomaali isteeyseen dadku u taliyeen nabad kula fara adeegay waa Sultan Saciid oo abtirsaday oo sultanadii awyaashii raacay oo dadkiisa ka nabadgeliyay colaado waxa kaloo xusayaa dadka maamulaya maanta ceergaabo siyaasiyiinta ah oo ugu horeeyo Ismaaciil Haaji Nuur oo waaye arag ah oo kala dabaashay marxalada badan waxaan ku xigsiinayaa ninka dhalinyarada ee gudoomiyaha ah oo juhdi badan isagoo dhalinyaro shaqadii u horeysay u qabtay kubda ku faraadeegay inuu nabad kaga badbaadiyo oo har iyo habeen ku faraadeegay nabadana saddexda mas'uul ba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna waana tusaale fiican doorashada waxaan u qabanaynaa inay dadku ku walaaloobaan oo horumar ku gaaraan oo ay shantii sano la istoortaba horumar si loo sameeyo ayaanu doorashada u wadaa ilaahay idinkii yaa nabadii wanaag bay noogu dhici doontaa halkaa u dhaafi maayo dadkii reer sare wabiisay walaashadayaan wixii kala fadhiyo isuuraysan aad iyo aad baan mar walba ka mahadnaqaynaa dadaalka iyo soo dhaweynta iyo kalgacal caamuseen wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.